السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تدنزلين بيوت الشانيل كوحران كسو دباد ما انتالك محارمنا إنا كسمي سنو جوس أنا عادي هين أولا كسمي لوس يو عانو مركوا كهلي دون تيغ هدا هورو سمي سنو جاوي أد أيو معان بدين يهي وحا هالك سكوية سنو كوب أو لوس يو كوب كسير أو سكرة يو كوب كس عانا كسو درسنينا intaan marka isku shiideena caadi mahan juice oo laga daba dhacway caadi u macayahay hadda horu tijaabin hadda tijaabi ma sha Allah kaalis ka arag wa juice kan marka waxa saas fiican u soo shiideena insha Allah kasa juskeen marka soo shiidanay u jeedaan sidoo u xunbeena caadi ma ahna ku dhahay haddana waa soo miiraneena insha Allah waa isku soo noqoneena wa kasa u jeedaan waa soo diyaarsanay koob kasa ku soo shubanay labadaas koob korna waxa uu soo shubaa looski aan soo jijabiyo marka looskan loos kale ma aha waa looski caadiga oo la cunayay oo bicisna waaye marka akasa adi khub kale kasoo fiiqay haddu ku fiiqan yihiin waa okay caadi ma aha juskan qabow nawaaye hadarit fridge-ka gashanay balse aan caanaha qabow ahaayeen ku shiidaaye haduu qabow yahay marka ku cabtid waxaan ku dhahay caadi ma laabta ku qabowayso insha Allah waa ka heli doontaa please hadaan uga subtay subscribe no sar hadaan la joogtayna comment like una sii share garay asxaabtaada waxa saaxadna qeyranii dhaafay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.